monitoring group هو تعريف المونيتورين جروب ما حيت هاي أنا ليش يا ربعمان حي كل سماي سنتي محل كل سماي يجي محل تقدر تهاي أهداف تدوام محي ورحت مرة وورا يساعدوا جاي وأنا أتفهمتها كربات كنت قانين هوس بارين كودة هيا مونيتورين جروب وحل سماي يجي مركي ما يعرف المقدس هو إذا ماذا أجنبي على قصده وحل سماي يجي إني دفاعا dadka Soomaaliyeed oo la leenahay dhigiisa inay qariyaan ummada Soomaaliyeed oo guriyeeda la burburinayo dhigeeda xoolaheeda inay qariyaan ujeedadeedu taas ayay waxa sameeyay golaha amniga toos ayaga ayay u siiyaan warbixinta waxa ujeedadoodu tahay qof kasto Soomaali ah oo dhaqaaqaya oo wadaninimo ku jirto oo ummada Soomaaliyeed uu shaqeeyo ku jirto oo dhig ku jiro oo mideyn ummada Soomaaliyeed ku jirto inay taarikh gareeyaan inay liishan ka saaraan yiraahdaan kaas waa tu kaas waa argagixiso kaas waxu xaday qof ay dhaafayaan male laga bilaabo madaxweyne ilaa qof dadka u hooseeya maanta waxay maraysa ganacsatada yadii horana way yiraahdeen waad ogtihiin muxuu ahaa sheekh axmed inay yiraahdeen muxuu ahaayeyto waa argagixisayna yiraahdo waa la socotaa sheekh axmed nuur kuwa badan waa yiraahdo aniga 1900 laga bilaabo 2019 saddex jeer buu igu soo qoray waxa yiraahdo waa abaa argagixisada america anoo jooga oo minneapolis jooga oo shacabkii soomaaliyeed la shiraayo aniga iyo dad badan oo xildhibaano aha الدزاعة حسين الله نحن نسوي كل شيء نزل وزاري ورا أي يوسف قرن جدك دتك كش غيان مركي دي شيء غيان فرت يو أنت ما يعوضة قلا ما إن كان ما يعوضة دتك كش غي كل جود وانتليجنس وعيدا ما سير دورة ودولة دوش شيء أو أنت على صعب أبوه نمر يمكن لورين تري و مات بريدر maad bareedan wuxuu ka shaqeeyaa kala duq kala go'a dalka Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa ummada Soomaaliyeed inuu cambaareeyo culumo iyo caamada abood ka soo warbixinta waxay siiyaan sidaan ii sheegay golaha amniga meesha tan marka waxa loo baahan yahay aniga 2011kii habeenbarkii ayaa wiil aan dhalay uu akhriyay meediyaha caalamka misaanaaba kuwa uu ii soo sheegay London baan joogay markiiba waa fariistay qoraal baan sameeyay gobolka ku jira waa ka arki kartaan lawyerkayga baan subaxdii u tagay waa dacweeyay ilaa New York baa dacwadii tagtay ilaa banki Mumbai tagtay ilaa la siiyay apology iyo cudaaras waxaan rabnaa marka waxaasu meeshay ka murtinayso iyo meesha murtinaysatahay baa laga qabtaa hadda waxay cambaareeyeen ganacsiga Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la dacweeyo waxaa loo baahan yahay in lawyer la qabto waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe lagu soo saqo jaamin qof Soomaali ah inaysan xishay waxaan idin sheegayaa dalka yaa sala yaa ilaahay sii dalka Soomaali baad ka warrama anigu walaalkay ila dhashay xaaskayga iyo gurigay ii maamul ma dhihi karo waa hadda walaalkay qof cadow iska daa aroo yood baa waxaan maqli jiray soo dhawayd waa ay kacaan maba doonayaan ay hees maba doonayaan inay dowlad ahaan inay dowlad ahaan waagaas derbi baa loo yeelay xoogga dadka Soomaaliyeed baa rahay dowlad baa rahay looga soo dhawaan karin hadda waxay lagu arkeen dowlad la'aan waxay lagu arkeen qaybsanaanta shirki waa suu sheegayay waxa baacsan annagaa biirnay waxa loo baahan yahay inaynu inta iska dayno kala qaybsanaanta iyo calaamada tirada badan iyo madaxweyneyaasha ciidda ka batay iyo waaba iyo kalay tahay iyo in aan lagu siirsano inaynu mid noqonaa loo baahan yahay midnimaha wax ku keeni karaa wax kale oo meesha ka socon karaa ma jiraan ilaahay baa lagu amrahaya wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa ilaahay leeyahy ummadi hadday midowdo
نبي آدم بيدت في سوته عندل كان يدحيه يديد أيضا يمكسو دوان وما تنزل